وريايجا مجالدة كيسما يوسا رسمنا يوم عصان تاي مركنا مجالدة هرقيسا بيحي عبديا يا لك لو ريجا يا حفيز يدا وحنا ما تم مجالدة هرقيسا حفيز كوزارة وحبر الشدة لو ريجا وزير كعصوبة وزارة داسي وريا تلفزيون كارتي نقص وراء مجالدة هرقيسا عبد الرحيم أحمد مهدي أي فافاين توركاسي هرقيسا كسودراي مناسبة بلادون ويحلك كلك لوريقيا وسيرك هوري وسارة دوح برشدة سومالي لان عبد الله إبراهيم هبانه يو وسيرك عصب يردوان لوصو مقعابي وسارة داسي ياسين حاجي محمود حين فرطون ايا وحاك السوقيب قلي وسيرو مايرو اقاسميال ايا مرتشرف قلوادو تربضان وقهرين وحال كاسيكا اللي اقاسميال شكل دويني وسارة داسي وحاني سيسا قوتيين وسيركو اقي een waxa weeye een wasaaradda waxbarashada runtii tirada la idin sheegay ee shaqaalaha ay halkan wasiirka cusub iyo wasiirku xigeenka waxaan doonayaa waqtiga maalinta ugu farxadda badan yihiin ay telefoonno ku wada hadlaan oo ay dhamaan wada sheekaystaan oo ay aad u qoslayaan oo maalinta wasiirka la bedelo sababtuna waxa weeye dadka dunida ugu mushaharka yar la weeyaan dadka shaqaalaha dalkeena waxa weeye dalkan 900 dadkani wax yar oo gunno yar hela mooyaan oo hay'ada ka hela mooyaan waxay ku shaqeeyaan 900 kun oo leena oo 800 kun meelaha weeyaan waxa kala runtii halkan aan jecelina ka sii sagootino wasiirkeena qiimaha badnaa mudane Cabdullaahi Ibraahim Habane iyo wasiir ku xigeenkii Axmed Xuseen Roble iyo wasiir dowladeen iyo isagu dalacayo maanta deynoo ima waayay farxadii waan u maleynayaa wasaaradiisii kale ayuu tagay laakiin halkaas aan balid ugu dirana waxa iyaguna sidoo kale halkaas ka hadlay hoggaamiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax wasiiro maayiro iyo sidoo kale qaar ka mid ah hay'adaha wada shaqeynta la leh wasaaradaasi meel walaalku waxay marsa wasaaradda waxbarashada runtii aad iyo aad loo mahadiyo marka dhinac walba laga eego aad Ilaahay subxaana wa ta'aala isaga wax bedela isbedelka waxaan Ilaahay ka baraynaa isbedel khayr leh wasiirkeena horena waxaan ku sagootinaynaa farxad iyeniya sami iyo reereen wasiirkeena cusubna waxaan ugu soo dhaweynaa waliba ugu ducaynayna in Ilaahay subxaana wa ta'aala halkee wasiiradii ka horeeyay ay gaarsiiyeen ka sii fogeeyo dadka qaarna waxay isweydiinayaan talo maayrood maxay ka soo dooneen halkan waxa weeyii anaga shaqo weyn ma naga dhaxaysaa wasaaradda waxbarashada degmooyinka qaar hala weeyaan degmooyinka qaarna weli u harsanaadaane mashruuca maamul daadejinta in dowladaha hoose waxbarashada hoose lagu wareejiyo ayaan wasaaradda waxbarashada ka wada shaqeynaa aad iyo aad ayaan idin salaamayaa dhammaan waxaan ka socdaa komishanka maamulka dagaalka musuqmaasuqa waxaan ururinay hantidii dalka u lahaa dhammaantood waxaan qaati ka nahay wasaarad walba oo xilka lagu kala wareegayo fayndo casaarashina oo cadeynaya wasaaradda labada wasiir waxay kala wareegayaan inay tahay wax u diiwaan gashan qaranka waxaan lagu bishaarinayaa wasiir Cabdullaahi waxa la leeyahay wixii maxay gubiyeen inaanu ka saxlay aniga iyo wasiirkaygu meesha waanu ku cusubnahay inkastoo mala faratoon meesha iga soo horeeyay oo wasaaradda caafimaadka ahaa berigii horena waxaan isleeyahay deemi kun baynu wada shaqeyn iyo talo iyo tusaalaba kala dhageysanayna waxa kaliya aan ku soo gunaanadaya far kaliya foor ma dhaqdo aniga iyo wasiirkaygu waxaanu idin ballan qaadaynaa inaanu idin la tashanno gabagabadii waxa munaasabadaasi soo afmeeray labada wasiir ee xilka isku wareejinayay Ilaan Yasiin oo maanta wasiirka waxbarashada ah waan u wada joognay Sheekh waan isugu nimidnay Doore waan isugu nimidnay Ambaqaadkii Soomaaliland maalina kumaana kale maqnayn farxad gaar ah ii tahay inaan ku wareejiyo maanta wasaaraddii waxbarashada waxaan marka hore bogaadinayaa oo ammaan u soo jeedinayaa oo aanaad ugu faraxsanahay inaan xilkan kala wareego wasiirka waxbarashada iyo intii isaga la shaqeynaysay aad baan u bogaadinayaa aad baan u ammaanayaa waxaana aaminsanahay inay muddadii wasiirkan u joogay inay wasaarad inay waxbarashada meel ay aad wax uga qabteen عبد الرحيم أحمد مهدي تلفزيون كارتين مقالة هرقيسا